مناسبتنا واحد من هيركيد وادو سري يسلا مركان اوجيد كاللوقبتي اها رقصد سينتا شركة ديسقار سينتا عسري قاها اي سوملينك تلوكوما يالاقو قبتي مقدشو وحاكا سوقيب قلي مناسبتن مسوليين كلادوان او متلي يهاي ديسقار سينتا قرنكا روكتا قناسيق سوماليات بانجيه دا قار كلولي يهاي بانجي قدحي يمرتي شرف قلي ugu horeyntii gudoomiyaha shirkadda Somlink Telecom oo hadalka qaatay ayaa faahfaahiyay adeegyada ay bixinayaan maanta waa maalin weyn waa maalintii aan u asteenay inaan qaadano ruqsadii shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda isgaarsiinta qaranka dadaalada badan ee sameysay inta yar ay jirtay sida ogtihiin oo aan ugu barateen Somlink shirkad cusub ma aha waa shirkad hore u shaqeynaysay laakiin maanta qaadatay رخصت دي إزغارسين تا موبايل نتوك أوبريتر وحان إذن كان تكنولوجيا عسرية سيدا نوغو براتين هدين نقول له نوع والبا سيدا فايبر كا 4G موبايل انترنت سبيد حوغن له موبايل ماني و فيتريس آدو بادن له إيو 5G و أكتهين تكنولوجيا دي أودن بيسا دونك إنا تهي inaan mar dhaw ku soo bandhigi doono magaalada Muqdisho oo Ilaahay yiraahdo waxaan u adeegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed public iyo private ba dhammaan bangiyada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inuu adeegan isgaarsiinta Somlink ay tahay adeeg ay u siman yihiin qofna uusan marti ka ahayn intaasii kadib gudoomiye ku xigeenka bangiga caalamiga ah ee IBS Bank Cabdirsaaq Cali Warsame iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee matalaya bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay waxayna dhamaantood soo dhaweeyeen shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom oo ahayd mid bulshada u shaqeynaysay sidoo kalena waxay hambalyeeyeen qaadashada ruqsadda ganacsiga ee shirkadda waxaan u soo taaganahay maanta maadaama waddankeenu galay development stage hay'ad cusub oo runtii cordon ah ka bilowday teknolojiyada meesheedii ugu dambeysay Somlink waxaan leeyahay hambalyo runtii Somlink inta ay jirtay hadda oo shaqeynaysay waxay muujisay dhabar adeeg dhinaca teknolojiyada ah iyo waddankeena in hore loo wado maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ruqsasiinta Somlink Telecom waa soo dhaweynaynaa waa shirkad lagu wada faraxsan yahay marka aniga waxay furan kaliya inaan u mahadceliyo oo aan soo dhaweeyo oo fursadaas qaaliga ah aan ka faa'iideysto inaan ugu mahadceliyo inaan soo dhaweeyo xaqiiqatan waa baahi weyn ayaa loo qabaa in la helo shirkada isgaarsiin oo muxuu ahaa choices la kala dooran karo inuu muwaadinka Soomaaliyeed u helo inuu tartan jiro ganacsigu waa tartan haduusan jirin customer-ka waa lagu taagsanayaa marka aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa waxaan u rajaynayaa insha Allah inay guuleystaan aniga kulli nasiibkayga wuxuu iska yahay badanaa inaan business cusub wax ka bilaabo iska qadarta ay noqotay marka wax oo runtii enjoyable oo fiican waaye inaa wax fiican bilowdid waddankana sida dadka ay ka dhawaajiyeen waa maaragtay runtii technology-ga xaggiisa aad loogu socdaa marka waxaan aaminsanahay right time inay sameeyaan business-kan ayna ka sameeyaan meel oo right place eh agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha Cabdullaahi Maxamed Cali oo isaguna kamid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa jeediyay hadal kooban waa garan kartaan marka shirkad cusub oo hadda license qaadanaysa maahan shirkadu waxay jirsatay almost 8 sano waxayna ka soo bilowday fundamental qaybta hoose waxayna tahay dadka qaar aysan ogeyn aysan xusin waxay tahay shirkadda ugu horeysay ee dalka keenta 4G wax portable gacanta lagu qaato waxaan leeyahay hambalyo maantana in la gudoonsiiyo MNO license aadan ugu hambalyeynayaa shirkadda Somlink gaar ahaan CEO-ga Cabdifataax Xasan Kaynaan ugu dambeyntii maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Cabdicasiis iyo agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo labaduba hadalka iska daba qaatay ayaa waxay u hambalyeeyeen shirkadda Somlink Telecom iyagoo sidoo kalena sheegay in looga baahan yahay waxqabad buuxa runtii waa mas'uuliyad weyn in waa mas'uuliyad qaran waa mas'uuliyad weyn in shirkaddu ay ogaato inay dawladda jirto inay aysan suuqa soo gelin
iyago runtii aan laysanka wadanka aan qaadan oo si sharci ah ay ku qaataan waa runtii dareenka mas-uuliyadnimana waan uga mahadcelinayaa xaqiiqatan waa kuna soo dhawaada runtii suuqa isgaarsiinta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shirkadan isgaarsiinta sida la xusay muddo dheer jirtay haddana sharciyan rabta inay shaqo gasho saan maqashiisnahayna kulamo kale oo ballaaran la isugu imaan doono waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxaan kugu hambalyeynaynaa waxa aad soo kordhinaysaan inaysan ahayn shirkad cusub ee inaad soo kordhisaan tartan cusub inaad soo kordhisaan ganacsiga soomaaliya waxaa la rabaa inuu u sikado dhinaca tayada manihi soomaaliya way dadaalaysaa gaar ahaan ganacsiga gaarka loo leeyay wuu dadaalaa laakiin hadda kadib in lagu tartamo laguna kala haro dhinaca tayada ayaan soo jeedinaynaa idaaros magne wararka laanta afka soomaaliga ah CBA TV muqdisho